madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa isku shaandhayn kooma waxa uu ku sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda wareegtadani oo ka soo baxday qasriga madaxtooyada ee soomaaliland ayaa waxa uu dhignay sida tan ujeeddo xilka qaadis madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi cabdi waxa uu xilalkii ahyeen uu ka qaaday guddoomiyihii gobolka sool mudane cabdirashiid xuseen cabdille gargaar guddoomiye ku-xigeenkii maxamuud axmed maxamed shiil maareeyihii madbacadda qaranka ee soomaaliland mudane siciid saalax shire waxaana wareegtadani lagu sheegay in mas-uuliyiintaasi ay xilka ku wareejiyaan mas-uuliyiinta kale ee uu madaxweynuhu u soo magacaabay xilkaasi madaxweynaha soomaaliland waxa uu isla wareegtadani xilal ugu magacaabay maxamed cabdi gurxan oo loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda maxamuud raage ibraahim maareeyaha madbacadda qaranka cabdiqani maxamuud jiir ee guddoomiyaha gobolka sool salebaan diiriya cabdi joof guddoomiye ku-xigeenka gobolka sool iyadoo sidoo kalena ah agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda loo magacaabay cabdiraxmaan sheekh xasan ismaaciil